fanaan ee waxba ku sameeye la lahaa ama waxba ka yeela lahaa. Dhegihiinana waad ku aragteen, waad ku maqasheen, indhihiinana waad ku aragteen. Haddii wax ka jirin iyo hadday waxba ka jirinba, isha macalin inaan ku noqdo kuma baahno. War xumow lagubaa balse hadda waxaan ka hadli barnaamijkan aad arkaysaan idinku videohan baad ku balaarugteen, laakiin arrintaani shan bilood bay socotaa, waa 5 months bay socotaa arrintan. Arrintan shan bilood ayay socotaa. Ha socotay ee waddankan Kanada aan waxaan imid 2010, maantana waxaa la joogaa 2018. Waa 8 sannadood. 8 sannadood waxaan dhakaan ugu imiday fanaaniin caan ah oo ummad Soomaaliyeed ku caan, si sharaf lagii soo dhaweeyey, si sharaf la nagu dhex jiraa, si sharaf la wada shaqaynayna, si sharaf la wada dhaqmayna. Dibban Kanada kama jirin, dibban Kanada kama jirin, buuq ma lahayn, wadan degan buu ahaa, fanaaniintu saaxiibayihiin, walaalayihiin, aad isku ixtiraamaan. Balse virus baana soo galay ay ila garan doonaan dadka Maraykanka degan. Reer Minneapolis baa si fiican ila yaqaan virusan. Virus fuuxun baana soo galay. Videohan aad arkayseenna video ku talagal oo duway waa. Waxaa shaqada kasoo bilaabantay cawaala Soomaali maha. Adoorkayga si fiican dhageysta. Cawaala Soomaali ma aha barta gadaalka guuraya. Waa shan bilood kahor. Degaan ka xidhay. Degaan yaan ka xidhay. Nin family man aan ahay, nin caruur wadda ku korsadaan ahay, nin mustaqbal raadsanayaan ahay, nin buuq iyo dagaal iyo waxaan u joogamay. Nin fanaan weyn ah oo magac maanta